madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareen oo ka hadlay safarka Dani ayaa sheegay in Puntland iyo Koonfur Galbeed u dhexeeyo xiriir siyaasadeed. Waxa uuna sheegay in dadka reer Koonfur Galbeed ay soo mareen duruufo aad u adag balse hadda u hagaagayo. Puntland iyo dadka reer Koonfur Galbeed waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah oo iskaashi siyaasadeed ah oo walaalnimo ah oo Soomaalinimo ah oo muddo dheer annaga waalidiintanada naga horreeyey ay lahaayeen. Socodkan wuxuu hormuud ka yahay arrintii in dib loo soo nooleeyo waa in nooleyda laga sii shaqeeyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan dadka Soomaaliyeed isaga dhaweyn oon isaga jecleen waxay ahayd arrinta federalismka. Annaga 2004 yaan odayaashaanada ay u istaageen markii ay daaleen oy Soomaali ka tegi lahayd abaal goonihan uga haynaa dadka reer Puntland ayagaa yidhi maya oo horey u soo qaaday oo markuu energiga soo noqdayna nagu soo simay. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay mudane madaxweyne adiga iyo wafdigaadaba soo dhawaada Koonfur Galbeed ku soo dhawaada caasimadda ku meel gaarka ahayd Baydhabo ku soo dhawaada meel aad iyo aad la inkaga jecel yahay dadka reer Puntland oo abaal tiro badan iyo looga hayo walaalnimo ku soo dhawaada. Runtii waxaan la iloobi karin shacabka reer Koonfur Galbeed markii inta dhibaatada iyo duruufaha adag ay ka dhaceen sida quruxda badan oo kalsoonida leh oo loogu soo dhaweeyey deegaanada Puntland oo ay uga mid noqdeen dadkooda oo ay u heleen ganacsi xora ay u heleen waxbarasho iyo caafimaad ayna ka mid noqdeen dadka deegaanadaas degan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed wuu ogyahay dadkana dee awalba isdhexgalkaas iyo waxaa ka dhexeeyey iyo walaalnimadaas iyo wada noolaashada iyo isjacaylka ayaa awalba ka dhexeeyey duruufahan adagoo muddadan dambe bilowday oo ummadda kala gooyey markii laga tago. Haddana hadduu Ilaahay yiraa xiriirkii iyo iskaashigii wanaagga badnaa yaan sii xoojinaynaa. Dhanka kale, Dani ayaa sheegay in labada shacab ee Puntland iyo Koonfur Galbeed uu isdhexgalkooda u yahay mid wanaagsan, safarkan uu salka ku hayo wadahadallo labada maamul. Farxad gaara ayay noo tahay runtii sida uu sheegay Cabdicasiis, oo labadan state oo ah laba state oo muddo badan xiriir ka dhexeeyey, wax badan ka soo shaqeeyey nidaamka federalismka, dowlad dhiska, dib u heshiisiinta dalka iyo sidii ummadda Soomaaliyeed hore ugu socon lahayd. Baydhabo ma ahayn caasimadda ku meel gaarka Koonfur Galbeed, marbay caasimadda ku meel gaarka Soomaaliya ahayd. Marka waa magaalo taariikhi ah oo runtii dadka Soomaaliyeed dad fara badan oo Soomaaliya oo dhanba ah u ahaan jirta base. Inaan maanta imaado sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan rajaynayaa muddada aan joogo haddii Ilaahay idma inaan si wanaagsan u sheekaysanno, wax badan isla ogaano. Sidoo kale dadkii reer Koonfur Galbeed ee hadda reer Puntland aan iyagana salaam baan iniga sidnay. Runtii dad badan oo mujtamaca Puntland ka mid noqo sidii waqtiyada ka mid ah dad fara badan oo Puntland kasoo jeeda ay reer Koonfur Galbeed u ahaan jireen oo baskood u ahaa ayaa haddana kuwaasi la mida weeye. Marka Soomaalidu dee dhulka ma kala leh, degaanadana ma kala leh, laakiin qof walba meeshii markaas uu arko inay fursad iyo deganaansho ka jirto ayuu maaragtay joogaa. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa nabadda iyo horumarka hadda ka socda iyo dowladnimada runtii sidayba ahaan jirtay markii Janaal Liijina kasii fiicanba sida hadda intii yaraydaan jooga iga muuqata horumar la taaban karaa muuqda. Waxaan rajaynayaa insha allah inaan iskaashigaas iyo dowladdaas guud ahaan ee Soomaaliya dhismaheedana dad iska wada kaashada aan noqonno. Fursadda aan hadda ku imid ma aha tii u dambeysay, mana noqonaysa tii u horreysa oo keliya, waxay noqonaysaa mid soo noqnoqota oo
مر بدن آن نمان هدی له هدی کردیگو آد بر اینی که مهد علینا یا سودو این تمر لباد و هر جینا یا و هذلا دن یا هذلا دادم به این نه دم به این دونان آنگه و دو نهی دول کنی انجوگ نه و آن کفر حسن نه رنتی و آن کعدور دار نه نه مدت دیرون لسیوگای نرنتاس این حقه نه کمر دی این فرسما حقه دیار دکت می بیه این مرکوان دریم کرنا مدت دیر لجوجی یه دن اهل جلی نیان مذاح دی و مذاحونه ای شعب کی دمان مسئولین تکلیه نسیوگی سی و قعدور دار نه نه آدم مهسنتیم محمود عاد رادیه تلفشن کسیتی مقدسو.